kulanti wanaagsan daawadayaal waxaan ahay maxamed bootaan yuusuf kuna soo dhawaada barnaamijka diiradda wareysyada oo ka baxa s b t v xaruntiisa dhexe ee magaalada muqdisho barnaamijka marti waxaan ku ah sheekh shantaay sheekh shantaay kusoo dhawo waa dhawa walaal bootaan waa dhawa walaal bootaan sheekh shantaay waxaa ka mid ahaa culimmada ugu caansan isticmaasha baraha bulshada inta badan maxaa kusoo beegay xilligan bismillah waxaan mahadle ilaahay weynayn abuuray diin dhammaystiran noogu deeqay muslin mawaadii iyo afkaar rumaysan naga dhigay marka xigta agaasimaha goobtan iyo adiga iyo bahda kale aanu mahadcelinaya waana dhowahay horta sheekh shantaay waa kuma sheekh shantaay waa nin dhallinyaraa ku dhashay degmada cadale ku barbaaray 2000 xamar usoo xiraystay maxkamadihii islaamiga ahay maktabu dacwa oo gobolka shabeellada dhexe gaar ahaan jowhar ugu sareeyey kabacdina ilaa iyo hadda barashada diinta islaamka iyo faafinteeda ku jira 11 sano masaajidda muqdisho degmo walbo maamulka masjidka oo ka kooban mu-adin iclaamka qaabilsan imaam 5 waqti bixiya mudarismi kursi miis masjidka ku leh qadii maalinka jimcaha khudbada akhriya ay garanayaan waxaa marka fidnadii iyo isqaawintii markay dhallinyaradayna ambad naqdeen ayaa waxaan isiri dacwaddu masjidka amayna kusii soco karayn oo baraha bulshada aad aad ah marka taqriiban baraha bulshada 4 bilood iyo 21 maalmood baan ku jiraa waxaana usoo galay baahi ii muuqatay maxaa yeelay dhallinyaradaynii wiil iyo gabar intaba gacan laguma hayo 90% gacan laguma hayo marka taasaa usoo gashay taasaan usoo galay waan gartay marka xagga diiniyan xaggee wax kusoo baratay anigu waxaan wax kusoo bartay masaajidda xalaqaadka masaajidda ka baxa nin dacwadda ka shaqeeyo gobollada soomaaliya hadda intaan garanayo jigjiga keliya ay u harsan tahay baan ahay dibadahana taga 22 maalmood ba hadda nairobi moogahay oo dhowaan baan u tegay 17 masjid baan isku soo maray culummada soomaaliya ninkii ugu weynaa ee ugu odaysanay kana muuqday taqriiban 2 saacadood oo fadhiya ayaana dhex martay sheekh maxamed cabdi umal oo aniga iyo asaga keliya ah oo xafiiskiisa gaarka asagoo shiiqu aniga hoosheyda iyo waxqabadkayga iyo waddo gobollada aan soo maray si gaar u danaynayo kana soo qaatay dhiirigelin iyo xoogaa yaro aqoona maxaa yeelay qofku markuu ka aqoon badan yahay saacadaad la fadhiid waxbaad ka faa'iidaysaa marka baraha bulshada marka taa baahida ii muuqato ah dhallinyaradiiyo isku ekaysiinta gaalada qur-aankii oo laga haajiray dhaqankii gaalada oo lagu qancay maanta waxaa mashhuur noqday markaan carabka ku adkeeyo in diinta loo gafo waxaa mashhuur noqday oo caan aan u naqaanaa ruuxa isqaabiya oo kilibiyada uu soo gudbinayay ay noqdaan kuwa dhaqanka iyo diinta lid ku ah saad ogsoon tahay munkarka magaalada muqdisho suuq buu leeyahay basadiiraa soomaaliya la keenay basadiir waa ninka ugu dhaqanka xun marka kilibiyadiisa dib loo eego marka waxaa caddaynaysaa taa inuu markaas munkarku suuq leeyahay bal marka waxaan isiri maxaad ibliis ka reebi kartaa dadkan jahannamo ku daadanaya ee muslimka ee shacabka ee wadaad la hadlana aan weynay ee munkaraadkii ku dhiiranaya bal maxaad reebi kartaa taa baa marka baraha bulshada u galay culimo badan aa jirto oo waaweyn aa jiro maxaa adiga marka macnaha xawaaya kuu kalifay inaad adiga kaliga u istaagto culimmada saddexaa loo qaybiyaa kuwo aqoontoodu ay tahay dadka jeebkooda inay wax ka aruursadaan qolada labaadne inay bani aadanka raali geliyaan qolada saddexaad waxa weeyaan waa qolada allaahu rabbulcaalamiin qur-aanka ku sheegay waa rabbaaniyiin waxay diyaar u yihiin dheef iyo xoolo waxay haystaan inay qur-aanka gashtaan diinta islaamkana xaraashi xoolo jaban uma aha marka saddexdaas bay u qaybsan yihiin kuwo maamul walbo yimaada inay raali geliyaan doonaay maamul walbo muqdisho yimaada ee filla soomaaliya fadhiista inay raali geliyaan bay rabaan akhdaada iyo joorka iyo dulmiga iyo godoofalka ay galayaan indhihii ka xirtaan wax yaroo dhaqaaq hadduu maamulku sameeyo xagga maaliyadda amba xagga dhisidda ciidanka intay isku yimaadaan ay leeyihiin maanta waxaan rabnaa inaan u hambalyayno xafiiska ra-iisul wasaaraha madaxweynaha wax badan oo loo baahnaa inamaysan qaban qolada marka waa qolada filla soomaaliya koox kastoo timaada beer haligeliyaan amba ha noqdo cunaaye amba cabaaye amba ceymakase
ninki tago biirhaali geliyaan qolana waa qolo ka aamustay marka anigu waxaan u soo baxay allahu rabbul caalamiin inaan raali geliyo wixii aqdaa ah oo ii muuqdo dalka ka dhacayana inaan ka digaan rabaa waan gartay laakiin inta badan wax sheegistaada ama xagga dhalinyarada markaa waxa u sheegaysid inta badan waxaa loo taxliiliyaa dadka inta badan ee kugu sheegay inaad aa weerarto marka wax mid ka duwan ma weysa marka taa weerarka qur-aanka anigu horta waxaan isticmaalaa nas baan isticmaalaa nabigu sallallahu calayhi wasallam ummatul islaam aniga horta fariimahayga mar walba waxaan la hadlaa bulshada muslimka nabigu sallallahu calayhi wasallam ummatul islaam markuu la hadlayay laba shay buu u dardaarmay xadiiska alxaakim baa soo saaray abi hurayra warinaya innii qad taraktu fiikum shay-ayni lan tadilluu bacdahumaa kitaab allaahi wasunnatii innii qad taraktu fiikum waxaan ii dardaarmay oo aan igaga tegay fiikum dhexdiina shay-ayni laba shay lan tadilluu bacdahumaa labadaa shay kadib aadan baadiyoobaynina waa labade kitaab allaahi wasunnatii kitaabka alle iyo sunnahayga anigu cid aan magacaabayo aan rabo inaad markhaati nii gashto iyo dadka nigu xiran iyo dadkana daawo doona cid aan la kulmay oo aan u digay oo aan u khayr miiray munkarkii aan kaga digaayo ka fuqi weysay saaxiibkii aan la fadhiistay aan erganimo ugu tegay baan baraha bulshada horgeeyaa baraha bulshadana waxaan u galay waxaan rabaa inaan carabka ku adkeeya ciddii la soo caan baxdo oo la soo shir tagto wax islaamka iyo diinta islaamka lid ku ah iyo dhaqanka lid ku ah waan magacaabaya waan gartay waxaa jirta oo kale dhalinyaro badan oo aada is haysteen baraha bulshada sidoo kale waxaa ka mid ah baabaje oo inta badan oo kuu soo jawaabay oo xataa ilmeynayay macnaha waxaa ka mid ah fartuumal balaarka dhalinyaro badanaa ka mid ah marka dhalintaaseeto waxay inta badan kuu sheegeen oo kale ama ay sheegeen oo kale inaad weerartay bal ka waran marka dhalintaas horta anigu baabajey uu ilmeynayo maanaan arag baabajey uu hadlay wadaad ii gafaan u jawaabaan ka haya baabajeyna waa walaalkay wax dagaana nagama dhexeeyaan fartuun balbalaarkane ma dagaashanin mana heshiinin lamarka ay sheegtane 73 u dambeysay dhahday saxaafadu ma ogtahay saxaafada markaatiya lamarkiigu waa lamar mashhuura anigu hadda lamarkiigu kuma soo siin adigaa soo helay waa lamar mashhuura oo hadda inta yareed oo aad iridii iga soo daynaysay mosambiig iyo uganda iyo switzerland baa layga soo wacay inta yareed oo aan jaranjarta soo raacaynay idan waa lamar mashhuura cid walba haysata lamarkayga 73 uma dambeyso anigu qof dumaran maba la xiriiro hadda dad baan rabaa inaan la xiriiro oo gabdho la qabo oo dhaqan xumo baraha bulshada ka wada oo isqaawiya qaarkood rag baa qaba raggoodii baa lamaradooda laygugu maqan yahay ragga baan wada hadlaynaa ragga qaba ayaa wada hadlaynaa qaar waxaa lay sheegay waalidiintoodiiyaa laygugu maqan yahay waxaan rabaa gabadha isqaawinaysa ee dharka xooratay ee biriidaya naasaha luxaysa dad baa dhalay anigu maogta wadaadaha qaara meelaha marmaraya gabadha muslimada cuuradeeda banaanka ma dhigi karto mana banaana mathalan islaamku meeshuu dhigan rabaa gabdhaha gabadha muslimada cuuradeed gabadha muslimada markay dhimato aabaheed ma dhaqi kariyo waay walaalka la dhashay ma dhaqi kariyo wiilka ay dhashay 9 bilood caloosha kusoo siday ee naaska ay u dhigtay ay nuujisay xaqa hooyo waa garanaynaa ma dhaqi kariyo gabadha muslimada waxaa dhaqi karo ninka qaba hadday ka hormarto waxaa dhaqi kara gabadheyda waxaa dhaqi kara habaryarteed waxaa dhaqi kara iidadeed qofku aadan baa dhaqaya qofka muslimka markuu dhinto culimadeena allah u naxariistee xuquuqda dadka uu ku dhex dhintay uu ku yeelanayo meydka waa 4 shay gusluhu wa takfiinuhu wa salaatu calayhi wa dafnuhu in la dhaqo kafankiisa in la wanaajiyo hadduu muslim yahay in lagu dugto waa hadduu muslim yahay soomaalinimo kama hadlay anagu hadduu muslim yahay wa dafnuhu in la aaso hadduu yahay mid jidka galay ummadda dhaca salaadana inkiray soomkana inkiray haddii la dilo waa la soo meel baa laga soo raaricinayaa marka uu bararo oo la ysdhihi rabo wuu qarxayaa baa qashin gawaar gaadiidka qashinka la saaraya ma la wax duguma ma leh mana la dhaqi karo maxaa yeele qofkii ruux muslima inta jidka u galay dhacay salaadii iyo soomkiina ka tegay bir ramadaan banaystay inuu ummadda dilo xalay nin baa kumatigayga wuxuu kusoo qoray ciyaal weerada walaalka yimidii wadnaha ka geliyeen soo ma jeedid ciil ahaaya kumantiga waxaan ka akhrisanayaa ciil baa haaya soo ma jeedid ciilka ruuxa bani aadamka dhowr shay ku muujiyaa mar ilin buu ku muujiyaa marna qoraaluu ku muujiyaa marna waxaa laga dareemaa wejigiisa laga akhristaa marka anigu
ummada muqdisho ku nool ee shacabka ee muslimka ee ahlu tooxidka dhibaatoodii baa dhibtay wax aan ahayn hal dilo maysnaadeen anigu hal dilo horta waxaan yiraahdaa cidii allah rabbul alamin uu yiri hal dilo ciyaal weero ayaan yiri hal dilo ciyaal weero in la dilana suuratul maida ayata 33 baa ilaahay ku cadeeyay ayada marka ruuxi rabo inuu inkiro waa inuu farta taagaa oo yiraahdaa waxaan rabaa ninkii igala doodi karo diyaar baan u ahay wasaaradda ooqafta arrimaha diinta xaq u leh inay taas ay ka hadasho marka adiga marka maxaa wasaaradda diinta iyo ooqafta kala hadasho taani wasaaradda diinta iyo ooqafta xaq uma laha wasaaradda diinta iyo ooqafta anuu waxay umad u qabato maana arag warku waa inuu cadaadaa shaq warku waa inuu cadaadaa waxaa xaq u leh may waxaa xaq u leh cid kasta oo muslima oo dalkan quruxdiisa wanaagiisa doonayso quraanka iyo sunnahana fahamsan ambassador ah ilaahay halkii nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam wakiilka ah balliguu cannii walow aayatan waxadithuu can bani israa'iila walaa xaraj waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa' maqcadahu min annaar balliguu cannii walow aaya nabi wuxuu uri sallallahu alayhi wasallam aayadba ha ahaatee dadka fariintii oo alla ii soo diray allana oo dusheeda ku dhammaystiray dadka iga gaarsiiyey haddaad iga dambaysaan idan marka cid kasta oo muslima oo muqdisho shacabka Soomaaliyeed ee anuu maanta meel kale ima qusayso Hargeysa iyo Kismaayo barnaamijkayga ima qusayo muqdisho dadka ku nool ee maalin walba wadooyinka lagu qalanaya ay duwaaqtu qalanayso ay xabadaha lala dhacay iyo towreyda dadka baray dhigooda in la baajiyo wasaaradda diinta iyo ooqafta barnaamijkan waxay haystaan television weyn oo keyga ka ballaaran anigu youtuber maskiin ahoo weli gurgurad baraya ah 4 bilood iyo 21 maalmood baan ku jiraa baraha bulshada oo kugu celinaya wasiirka diinta oo qaafta ay ku yimid 4.5 ka wuxuu joogaa televisionki qaranka radio muqdisho mid kale oo ciidamada afkooda ku hadlo way badan yihiin oo dawladda hoos tago ayuu gacanta ku haya qaylada reer Cali geedo uu maqlay reer jamhuuriyana uu maqlay reer kaarana uu maqlay muxuu ugu hadli waayay wasiirka diinta oo qaafta waa 6 bilood ka hor baan barnaamijkan ka hadlanu muxuu ugu hadli waayay 3 bilood 2 bilood ka horna waan ka hadlay 2 bilood ka hor qadiyadan Cali Geedi iyadoo ka jirto uguba baan ka hadlay baraha bulshada dib loo fiirinaya 66,000 qofood baa barnaamijkaas uu gaaray intaan ka warqabo wasiirku uu joogay wasiirku ka hadlaya rabaa in la keeno anigu waxaan ka hadlay 2 bilood ka hor iyo uguba barnaamijkii reer Cali Geedi iyo reer Kaaraan iyo reer Jamhuuriya ayaa dantii laga lahay laga gaaray mid la dilo mid madaxa waxaan ogaahay dad lagu kaadiyay ee madaxa qarsho looga xiray ciyaal weerarada ay sameeyeen waa ku haya wasiirku wuxuu ugu hadlay dadka dharkeelay laga barakiciyay ee warbaahinta Muqdisho warbaahin kamida ay tabiyeen wuxuu wasiirku ugu hadlay waxa ka hadlayo awaal aan ugu hayaa mayorka magaalada Muqdisho Umar Finish baa ka hadlay anigu waxaan u baahanahay mas'uul doonayo ummadan dhigood in la baajiyo kaasan aniga asaga meel isla marayna wasiir baan ahay ee barnaamijkaasna anaa xaq u lahay anigu cidna igama hor istaagi karto dadka ama dhalinyarada baraha bulshada inta badan isticmaasha waxay yiraahdaan oo kale horumarkeena kasoo horjeedaa sheekh horumarkooda ibliis ka soo horjeedo aniga ma soo horjeedo allah rabbil alamin suratul kahfi ayada kontan iyo kowaad wuxuu leeyahay afatattakhidunahu wa duriyatahu awliyaa min duni wahum lakum caduwun bi'sa lidhaalimiina badala allah rabbil alamin wuxuu leeyahay waa taladii alla waxaan sheegay anugu suuraduna waa suuratul kahfi alla wuxuu leeyahay shaydaan iyo duriyadiisa miyaad awliyaa weli ka dhigateen min duni aniga sukadeed ma anigu allah rabbil alamin aad iga tagteen ma taladiidii aad igu gacan sayrteen ma ibliis gacan haatigiisiyaad qaadateen wahum lakum caduwun ibliis iyo duriyadiisa cadow ay inayihiin bi'sa lidhaalimiina badala alla wuxuu yidhi amarkayga inaad badiil ka qaadataan oo ibliiskiisa qaadataan ayaa xumaaday baasna leh anigu waxaan ku talinayaa in curada la asturto waxaan ku talinayaa diinta iyo dhaqanka soomaali gaarka u leh ay u leedahay oo ah haweenku iyo raggu inaan isku dhex milmin waan gartay marka hore intee jirtaa adiga Muqdisho joogay waana ka warhay laakiin masaajid aan ugu hadli jiray masaajid hadda masjid ku dhow aragada lama afur ku yaala waa kaga hadli jiray meel kale aadin kan hadda noo muuqdo markii airport la aaday gacantaada midigta qabanaya waa kaga hadli jiray masjid Ramadaan hadda meel fog naga jirin taleex ku yaala waa kaga hadli jiray Muuse Boqor waan kaga hadli jiray soo dad muslimiin oo masjid ka soo hoggaamiyaan waan kaga hadli jiray laakiin dhibaatooyinka jirta waxay tahay marka
مركان أركي دلنيرتي إن يعني قبل إسقاوي سوى قبل كلا إيكا قد ديانا يسو أي وحي لحال نغذين لحالي نغذين وحي مرك إلا إسكو قفانو ميد با وحي بناهي إنتان ميد وحي لاده هاي أنا كايا بيدون إنتاني بناهي مرك وانا صورت كلمة صورت كلمة قبله هو قبله هيني وقبله مسلمات أه وإني جيركو دقريان وان كرتي كهر إنت هذا ندتك هذا السوشيال ميديا هذا كشيغن وانا كهرات مالا فلسطة هذا كاس walla fadhiista kilibaan ku cadeeyay walaalkay wixii aniga asagana dhaxmaray taa kilibkaas dib loo eegay qodobada aad jeedso kale ee maalmaha jimcada oo kale inta badan waxyaabaha ku soo qaadata waxa kamid ah dad baraha bulshada aan ku ah waxaas wax ka duwan oo aad soo qaadato dadkii soo dadka ma cajisanayaan waxaas mar maalinka sadex ku soo qaadato qodobada qodobooyinka marna waxaan kaga hadalnaa baahida tagan qodobada horta maxaal magaciid ma garanayo qodobada qodobada isbuucyo yar ilaah sabdiga ila ya qamista wixii dhacay aya la rabaa in loo hadlo oo marka koowaad marka xigta intaan ka warhaayo culimadeena Allahu naxariistay wiiga soo socdo haday ku jirto munaasabo ama moosim qali ah in umada loo sheego midalan jumco sabti amba xada waxay ku beegantahay taasuuca ama ashura way in qodobadu ku saabsanaata maalinka xada ama isniinta waxay tahay maalinka arafa way in umada lagu baraarujiya sabtiga waxay dhalanaysa 12 dhil xija وين قطبته خصاب سنواته أي اللي إرادة بريتو واحد على نية معلمها الدنيا أوقف فضل جبضان الله جل وعلا وسجار وقول أرتي أنت بالجرح والروح مسلم كا إنن كفى إيدي سنو مركي إنن لافن تنبي الوجو برارجو مركا قطبوين كيجا كمان تنزلي دانا عد كستو وقول لنا داين وخشجة عد كستو ورقن كا دين تإسلام كا يرقن كا وحلت كو أهبنان كلاتي ما هذا ونقعبينا به حتى ومقعبينا هذا واحد هذا مغليسي هبلاي كليه وان كجود بينا هبل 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 بنا هنا معايا ليدتك قبل يسقاونه يسوع قري قصتك تك عبي لذاي ولا البا لذا شيء أدير بي لذاي انت هجران محيودي وين شرفته إن يتهذا يلالي بيركع أستر محيودي وين سوى البول يراد وري سؤال ما ويديو عيالك هذا ويراد عمو بحناي أيوة مضي ذكر دقي سو وارد ملها soo guriye kama soo kacaan soo guriye jiif uma doontaan aw waalidiintoodi muqdisho joogan may qabtaan aniga waxaan rabaa inaan warkiigu cad yahay aniga sheekh shantay ruux muslima oo diintiisa xaraash iyo xoolo jaban ayna la ahayn baa ila hadli kara waalidiinta ilmahooda maanta cishala hadii wax laga qabtana dhahay wiilkiiga masaajidku u socdo wiilkaaga masaajid uma socon ma qarbo watay toorayna uu watay mobeelada uu dadka ku furunaayo qudaac oo durqna way waana nin Allah iyo Rasuulkiisa la dagaashan marka horta dhalinyaradaas marka aad dib u eegno waxa jirto kale dhalinyaradaas qaar kood koox isku dagaalaan marka hadii kooxdaas mid kamid la dilo kale ama qofkii isdaafaca la dilo kale ma kulli ahlu naar baa kan wax dilay iyo kan wax la dilay Nabigu sallallahu alayhi wasallam sidoo sheegay ahlu naar waayo midkii isdaafaca hataa ha midkii isdaafaca la dilay la isdifaac idan maxaa keenay inay isdilaan ayaa loo weerarmay soo isku midilayaan inaad inta laba koox naqataan oo aad isbalansataan oo aad kooxdo kooxda kale i tiraada aan ku duulno warka iska fiiri kooxdo kooxda kale aan ku duulno ay isdhahan ay hadafku uu yahay kaliya in wax la dilo iyo in wax la qurbado iyo wax la jajibiyo iyo in deegaanka iyo bay'ada dadka jooga la cabsiyo la barakiciyo kan wax dilay iyo kan wax kan la dilay labada oo ahlu naar waxa nabi sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri waxay dhahayn qaatilka garanaya maxaa maqtuulku ahlunaad u yahay markaas uu nabi wuxuu sallallahu alayhi wasallam wuxuu ku dadaalayay walaalkii inuu dilo ay sayfta loogu hormaray waa xadiis sax ah oo mutawaatir ah oo marfuuca oo yaa dhashay oo wax soo bartay oo hooyada dhashay waxa kaliyad inay haysta hooyada dhashay war kaliyad haday dhasho ummadii yahay ay gacanta qabo weeyso ay habeenkina ay la balami weeyso subaxi markuu baxay inay dhig weeyso dhig muslim iyo xoolo muslim xaraam bay ka yihiin kugu meena korin ummada nabadgeli lisaankaaga laga nabad gala haday dhig weeyso oo ummada dhibo waa la dili hadan ugu celinaya adigu hajarin warka waa la dili ilaahay aan amrin la dilo maya laakiin si ka duwan maya si ka duwan wajirto dadka ay dileen su'aal baan ku weydiin dharkeelay ciyaalka weerarada qof ma ku dileen masad kuma dilin oo ku dileen dadka ay dileen dameer miya soo hooyo male soo aabo male soo carur male soo xaas maya warka jawaad aan ku dhameeyo dadka ay dileen say u dileen loo dilaa
maya laakiin marka la fiiriyo kale adeen nastaax diinta soo nastaax Soomaaliya boqolkii 80 diinta ay Soomaalidu rabaan diinta Cali Raage oo baraha bulshada kula jiray rabaan oo dhahayso waa la siinaysa kara heysaha waa la dhageysa kara Soomaajeedi anigu diintaasna ma baran quraanka kuma taalo laakiin aniga culumti laakiin anigu kaliya culumaha kuma dhayn anigu kaliya culumaha kuma dhayn ay waxa sheegtaa wees culumada kala kama hadli karaan kama hadli karaan kama hadli karaan tadxiya ma hayaan anigu inaan badbaado ama aan noolaad ilama weyna ay waxa ila weyn umada in lab in umadu ay nabad gelyana hesho diintana lagu dhaqmo waan kugu xiliyey markale wadaadka muqdisho waxa joogo 1000 ama 5000 aniga aqoon badan oo culuma oo aniga maanta aan heegsanayo warka kugu xiliyey culuma maanta aan heegsanaya mustawaha ay meesha ay aqoonta ka gaareen inaan ka gaar aan jecelahay adhoowan muqdisho laakiin kama hadli karaan qaar kood adduunye heystaan waa bilyaneero xoolahana ka dhimanayna isleeyeen qaar koodna waxay isleeyeen ama riski kaaga yimaada Soomaajeedid laakiin aniga waxa ila weyn Allahu Rabbul Caalamiin kitaabkiisana waa ila weyn yahay shacabkan lagu maaday dhigoodan wax weyn buu agtiida ka yahay in la baajiyo dad badan oo waxa jira baraha bulshada caanka ah oo inta badan social media ama nabiga ka caaya jira marka dadkaas inaa wacyi geliso oo la hadasho ila hadda lagu ma arkataa sida ku dhacay marka warku haduu yahaba qofkii umada dilana hadii la leeyahay waaridkiis ma ogolaanayaan qofkii nabiga sallallahu alayhi wasallam caayay la leeyahay ee nabigu caayay maxaa laga rabaa ya nabiga ka xigo ay ma hayso ruudar baan ku jeemood aniga meeshaan raga qiyaaraha ii yiri adigu aad kamid tahay xaqa u leeyahay janis kaliisi inaan ka faa'iideysto adigu ama ku qanacsanow ama ha ku dhibo hadaayay ilma ciyaal weeran ka hadalnay waalidkood bay li aaday waxa laga rabo inaad i dhahdo muqdishaan ku wada noolnahay moqta anuu inaad batuulo qabto warka ma hayo aniga muqdisho laba batuulo ay degan caruur wax ii barata muqdisho suuudi carabi way igala qaliisan tahay iyo aqalka cad muqdisho inay nabad naqato wiil Soomaaliyeed hadda halka kan ii muuqdo inuu nabad galo xoolihiisa uu nabad galaan caruurtiisa loo nabad geliyo sharaftiisa loo nabad geliyaan ka shaqeeyo wa cid kasto maanta wax garatana saddex shay aniga u baahan inay isiyaan ruuxi mid ruuxan waxba ii qaba kara inuu ii duceeyo ruuxi kartilin inuu ii difaaco qof ruuxi muslimaan la hadlaya maxay ila anigu waxan ka hadlaya maanta aan u taaganahay waa wax guud oo nagala wada rabo nin walba dabkiisa asaashito laakiin waxaan maanta anigu u soo baxay oo baraha bulshada aan u galay waxa weeyaan inaan umadeena la dilin umadeenu inaan isdilin umadeenu inaan isdhicin waayo cid kasto wax garato markuu inay taageerta cid difaaci karto awood leh oo shoo kale inay tiraahdo garabkaaga aan taaganahay dhalimkii aad nabadgelyo ka heli weeyso anaka nooga faatixay inay dhahana waajiba maxay ila anigu proof nama wato ilaalana ma wato ilaala waxa ii ah inaan guriga ka soo weysa qaato bismillaah tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah inaan iraado hooyada soomaaliyeed ee muqdisho ku nool ayaan waxaan ka rabaa inaan iraado wiilkaaga ku badbaado haweenka soomaaliyeed waa afar mar aaba ninka la dilayo waa aabaheed kow wiilka la dilayo waa wiilkeedi kan la dilayo waa walaalkay kan la dilayna waa odageeda hooyo kasto Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir ku nool waajib waa maanta aniga inay i taageerto inay duceyso markii laba ruuxo sunnaad dukato afar ruuxo waajib haday dukatana inay tiraad ilaahu shantay xifdi Soomaajeedid nabiga sallallahu alayhi wasallam in la caayo anigu raali kuma ihi aduna raali kuma ihi laakiin nabiga sallallahu alayhi wasallam wax yar nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu fuliyaan fuli weyn nabiga been ma isku shay Soomaalidu waxay dhahdaa leey dhunkoosha ilmo kuma koraan waan ka tabay namaysta nabiga sallallahu alayhi wasallam baan rabaa inaan ku dhameeyo nabigu sideed nin muxuu ku sameeyay fardoolay buu u diray dhagax shiilka magaalada Madiina u dhigay labada indhood buu mismaar kaga saaray oo qodobkii labaad saddex wuxuu rilo ma tigi karo naftu waxay kaga baxday sideed nin biyo kaga baxday nabiga sallallahu alayhi wasallam aad leedahay waa la caayay nin hargeysa jooga u gafay jidkaas buu maray talada ilaahay uu na fuliyay 18 bilood lagu xukumay adoo ka hadlayna ma la arkin marka hadaa caanimo raadinay hadaa caanimo raadinay anigu caan waaba haba inaan caan ah hadaan ku cadeeyaa maanta kadibna ma rabo in la weydiiyo maadaama TV-gan TV weyn uu yahay anigu caanimo waxaan ka gaaray aan rabaa waa nicam ilaahay aniga isiiye anigu 12 sano aan dhama wax yar nidaamka ilaahay madaxdaada ka agdhow 12 sano anigu dhar ma qadan
روح مسلم كأو بني آدم كأو روح كل بيستو أنا قم قتوا هدية على يوقع هنا عن ماذا يجي من حياته مرك أر هذين أيه يا إيش هذا دت صومالية أو مسلمة بقولي هدية هكينا كان أمضى تكفيرنا ين وكسور جدا روح مسلم كأ الشعب كأ مقدش كون نول أما بس أستكون الروح قال كأمي سنة وكسور جدا وذات كربها هذا روح دت ك شار الدولة دي المكوب كوب بابين أيه سيد حالا دعدي دادن شيء كريان أنا شيء جاي وبريك دعدي نه وكسور جدا إن ودوين كحب الغمرة أو بالحفظ الغمرة أي حبضها شعب كصومالي دمانه والبأفك اللوجليو وانكسور جدا وزاردها أشكتنه هذي قرصور يهين إيه هذي دينتي أوقفتي يهين شعب كودوين كالغول لاين أيه أيك حق ولاها كهلانو وحرب أنا كويديو فرينك إبراهيم بلشة هذا أقول صبتي مركب فرين اللي جبه هي إبراهيم بلشة حكنا على كذا إبراهيم بلشة هذا ضد كي سفري ضد قيمة بدل ما هايين مس روح مسلم كادو دينت إلهي إلى لوهيو حسب وصلعة قرآن كسوق مارك فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص الوحوري فمثله كمثل كيسو كمثل الكلب ايغو كلاواي ان تحمل عليه يلهث او تتركه يلهث ايغا هداد ايريسو اي هداد اسكديسو او ميل هوسل او فديستو او فديو عرب كولا لادينيا الله رب العالمين وحوري ايغا وحا لميدا كو ايات كاين بينيا مركز النبي صلى الله عليه وسلم وحور النبي الله قصوينك كدول أخري سيء وانا قاتان هرت دتك كلا تجي أما دتك إسفري دت دينت إلهي إني دوران إني كل رغمان إني إلاليان دتكم يدو ما هاي مركز قوات ومركز قوات فرينك أدقو فرينك أوجدين فرينك وحباك كينا قفل بنو أوجي سبب كتير ماذا فرينك ما أنت براه بالشدة الله يسكع فرع الله وش يبى السببوه أنا موت دايان كوشك وداد وحقري ما وحلا نتميه كو البعد عن الدين نين حاس كيس انت براها بلشادة صواف فردي استي أفلقا ديها يا دادا ركتو قبل داشالة ديها يسي حبيبتي لجعلي لانتا أبارواي ان ده هذا يكو قدوك سدان ان هذا انت براها بلشادة صواف فردي ستا آد عايسو رقن اي دين أمليهن صومالي أمليهن وحرا موقتا هي رقا غيارة يغور موقضو ومارك قار وحي باشا وحوصان ولمينا ninkii shalay aad dhahaysay Soomaali u dhon ay kugula dagaashay meesha uu socdo fahmay ninkii Soomaali u dhon aad dhahaysay way ugu cunsuriyeen waa lay kugula dagaalamay ninkayga lay ugu haysta ina tirada baad waxa shiirtadiisa u reeyso inta baraha bulshada soo fadhiisato meesha ku taalakeen dhaqan uma lihin diin uma nihin wax laga keenay TikTok iyo baraha bulshada way baraha bulshadan way halaysan tahay waana lama miisaan miisaan waa shar ba saaran miisaan khayr saaran روح والبنو لمني روح والبنو وحو كتجي وحو براه بلشادة لكتو نينك شرع الأماني سئنا ترى هذا بارو لي هاي وأرب ذي هاي وجناد إيري هاي تراه أنا هم يعني كنت على ما نرد جهلي أنا سوا وعي مرك وحويان دتك قار أو كلا تجي أنا كمان يحوم كفرحي أنا مو توح مقريو الله رب العالمين سانا كل قول بإذن الله تبارك وتعالى جبرنا مسلمات دا دين تير إلى شويسة daqan kiri ila shawayso wa ka faa'iideysa raba ay reer TikTok ah ay reer Facebook ah ay daqan xuma ka shaqeeyso gurigeeda Allah duubiyo maxay ila Allah wuxuu dadka ka qosulisiya kana u siiyo annahu wa adhaka wa abka ha gabadha diinteeda ila shawaysa ay daqankeeda ila shawaysa ay balaaya iyo fool xuma la soo shaac tagto Allah ka u siiyo een waxa jirtay dhalinyaro oo badan oo TikTok inta badan isticmaala oo aruurinaya xagga sadaqo oo ku aadan oo kale suuqii Hargeysa gubtay een marka dad badan oo waxa jira oo kasoka oo inta badan oo sadaqadi macnaha ay ka mudnaa marka diinta maxay ka qabtaa marka sadaqa meel dhaw u baahan in meel la rageeyo asalka culimadu waxna soo bartay Allahu naxariistay sakada Muqdisho sakada Hargeysa kuma lama si karo waa sakada Muqdisho haday muqdan dad fuqara oo muqdisho daalsan Hargeysa ma lagii karo waana kugu raxsanahay waxyaabaha qaar maxay ila muqtay dhaliil shimaanu bay in iska socoto laba rabo wixii aad fikir oo su'aal oo qurux badan aad keento oo kugu la garab istaaga maadaama ciyaalka weeradaadii dhihi weysay waa kugu raxsanahay umad in laga qabto
أنا جت هذا وقور حسنة إن العق إن تلا أروري هرجيسة هرجيسة هرتو أنا وانكادله إن لو قرمده أول عليهن وأنا دت شعبه دت كأمضة ديو أم بدت ككلاقيبي ودت كمدحتو يدجوجو هير هرجيسة ودت جبهة شعب ك علوم هذا رقن ك كان عصت هذا مدحينو سارين في هذا دت كجوا قريب كودا مقدشو دهن أفره سنة جوا وكل قبة دهن أفره سنة أي جوا لحقت هذه الأرورة يعني إن أي كلا سيئة لكن دبعت هذا صحافة كتير توعاء دتك عني ماذا رادين أيه عني ما رادين سين لمرهم دتك إني إني وحصحان ربنا وحليلي عني ما رادين إنسان بعشي وحين قطع عكسي يا ويلك أنت مقدشو لحق أرورية أسو مقدشو قصة كان أصحاب تيسي ومدى صوماليد وقيلي هرقيسة العكل دي ما عاني مرة ذينية مس وذاتك كتلين أي أمدى حوله دي ليقود إلا إلا علي أولو ذي استاوغو ما عاني مرة ذينية تاسال ربا أمدى منيك جاود كومنتي كان هلغو سوقر ميدا كلا وحان ربا إنان داتك ويديو نينوال بهاي عبوك كوين هادو حاسي لي هانيح أو هادالا أو ترمو maani waxaan ka qayb galay nin la dilay ayaan dul istaagay hadaa qiirodan iska raali hada ninka gurigiisa iridiisa lagu dilay gurigiisa meel u dhawaa lagu dilay haski suna xoga yar oo cabsii way ku jidhay maalin qamiis ay ahayd ilmihii sargeysi wax ka baranayay iskuul 110 doolar dhiganayeen oo qaali ah bishi wadadan maray gabadhiisi oo 16 jir aan ku qiyaasay labadiisii lugood oo dhigig oo galay ay madaxa saaratay markaasi waxay leedahay noloshiidi mugdiina qatay gabar waxay ahayd ingiliis luqad ingiliishka qoraalka iyo speakerka iyo higaada ku fiican ahayd hooyadiina halkaas bay ka dhunqooto waa laamiga laamiga wala laamiga dhaxdiisa wadooyinkii wadadii xirmatay hooyadiisna waxay leedahay carabka ay gala baxeen حاسكيسنا وحي لا ذا المهي يا الأقومي المهنا وحي ليه نلاشيني مقدية كشيء جاريجي جيبان كتجان لقوي ولقوي مقدشة الحمى بدنا قارقي مقدشة الحمى فر بدنا بقارقي وحن ما أنتوا قايلين يا نوح ويان هاي الصوماليين نويل كده وين ويان جبر الصومالي يدو مسلم هذا أو بيل لسيو ama dukaan la saaray ee yumiye liiraad $6 ama $8 ka qaadane odagii u shaqeynay u dhaqdhaqaaqay inina weynin ba baraha bulshada u galay arur subax kasta inta uniform gashata laptop iyo handbagna halkaan gashata gaari qurux badan lagu qaadayay inay dhaqaatiir iyo injineeriya naqdaan ku fikiray inina aabuhud weynin ba baraha bulshada u galay waxaan baraha bulshada u galay dadka maalin walba wadooyinka lagu gumaaday aniga wili waan noolahay lama dilin walaalkayna lama dilin waxaan goobjo ka daawaday oo in badan aan la ooyay waalid Soomaaliyeed oo ilmeynaya oo ilmuhu dilayay waxaan baraha goobjo ka daawaday hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo hoos ku jirtay ay ninkeedii la dilay oo maanta bananaanka u soo baxday ay wadooyinka shaah ku yibinayso shalana gurigeedii ku jirtay markaasii biil qaadanaysay gacmahaana eelan bay saaranaysay reer muqdisho damirka laga dilay kuwa siyaasinta ay wasaaradaha ad leedahay way joogaanana damirka ka dilay kuwa dadka u dhaartay xilka u dhaartana dadka damirka ka dilay umada u shaqay waayeen anigu waxaan baraha bulshada u galay hooyo Soomaaliyeed in ina wiilkiidu ku barooran waxaan baraha bulshada u galay qof kasta inuu Ilaahay ka baqo Ilaahay ka dambeeyo maantana ma jahan la haystaa waxaan caynaya waxaan aflagaadeynaya waxaan dhahay fuus baad ku rabtaa way badan yihiin marka waxaan rabaa inaan aan cadeeyo oo aan ku taliyo in umada laga leexdo qof kasto Soomaaliya oo Muqdisho ku nool in carabkiisa laga nabad galo gacantiisa laga nabad galo umada inuu na cabsiinin inuu umada u caaga jugleynin maxay ilaa nabiga sallallahu alayhi wasallam waxa leeyay ayyul islam afdal bulshada muslimka ayaa ugu fadli badan markaas wuxuu wari man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi qofka afkiisa iyo gacmi
الدين كيس لقنا بتكله وح أكل ليست وح أنت بدن علماء أد معنا حواي وقابسته ويا نمركا هذه أهان سامين كبيرة تمركا دتكو ودوينك مركا المرايو باورته يم بجاجلي دوا الاستاجية وأنا لي دعية أنا بس كسميت مصوبة. أنا ما أنا لكم مرة وأنا كهذا شكي. أنا قولي. ما أذيع الله يا ما أذيع الله يا وحان أركي أو أنت بدن أو تلفون على قصو وعقوف إيه هنجب الله. حاس واسك في الصومالية. وأنا عدي. لكن وحان كهذا يا. ما هو عدي في الصومالية يسوع هذا بعديه وهاي أنا وح ما بقريه. أيه. هو أذيع موت أنا قف كي مال أنا مالين أركو يبرنا يا أنا وني ورك ورك لكن بدمه. أنا حربنا هاي. محايل أنا قول إياك نعبد وإياك نستعين وراها. حربنا هنو. ها وحان أمين سنة هاي شعب كمقدش كنول. داد مسلم أو أهل التوحيد إني يهين ديجو دنا أن لذاذي كرين حلوه دنا أن لقاذا كرين وحن براه بلشاد أقولي ومدة إن دين الله إلى عليه كتاب كإلهي صنها نلوح حكمه حدان دين تاني إن شاء الله تعالى جانس بايسي سنة أنا وشرفنا وإنت آمين سن بانقود قلي وكا علوم هذا مركي أنا جمحن كل دوانه علوم هذا ويجا قوم بدينهن وين يجفي عين لكن وحن كل دوانه حنون بيلن نولهن أنا رحت كل شيء جاي حنون بيلن نولهن علوم هذا مقدسه كنور كوا وين أو أجلدهم مدارس مدرسين تهو دقة وحنابرة غير الله سي أمان بمذيهن يدعو حنون بيلن نولهن لكن ما هذا الكلام لكن أنا قوان هذي وأنا كل ديردي صحابة النبي صلى الله عليه وسلم أنا سأو قيب سناي أبو بكر النبي صلى الله عليه وسلم كمشي جين أذت كان وحكوا شيء جاي دبع سنان لمرين الله رسولك يسينو جعلهاي عمر نبي وأفر وكل مية إنه الله جعلي هاي رسولك يسجعلي هاي حقا وكل هذا دقيه حلو ماذا نصاصي وقبسين أنا يقو نفتي إذا قعنتها كسيتا سوى جيد كاميرا ذا قعنتها كسيتا قعنتها بودن بين مركا محا أكو باقيسا لو عي قليو ومدى لو قبرا رجي إبكا جرو محا حال وح حال كونوا كتابك إلهي صنع نبيك صلى الله عليه وسلم baraha bulshada waxaan u galay dhalinyarta in gaalada laga reebo anurkiigu wadi isku ekeysiinta gaalada xirashada in lagu dheelo timaha suxun loo xirto in dabagab wadooyinka lagu wareego aanimadu haday naqato inaad laba dhagax ka soo baxdo adoo 40 sano jira dabagabku halka uu ku maraya caawana 12 ka aad rabto inaad gurigaagu ku laabato salaadi duhur aaway asirki aaway magribki aaway ishii hi aaway waxaan rabaa aanimo maanta waxaan naqatay nin weyn oo bisqiis oo muqday xunurtiisi ayaa inta jiim tago oo dhaha maanta oo dhan kamera laga qaadaya filis ilaahay nagu dhaay dhaqanka inta uu noogu yimid dhaqanka gaalo noogu yimid jiim ka soo jeeda maade haya jiim ka soo jeeda ima fahmin anagu jiimka markii la rabo in la aado caloosha iyo buufka in la dhimo la rabo say loo aadi adigoo dharkaaga wato أنا إنه نكاسة يفهمها يسحبه والله نكاسة يفهمها علاش هذا جيرك أو كو أسترينهين عرض هذا كو قرصان تا إن الجيم كعد لكن قال كجوجو كينيا أما يوغاندا أما موسيبيك أما فرنسا جوجو سيدو دتك أو توابر أي هذا أو توابر تا أديكو حنرتا دو أي موقتو دتكم حنرتا عرض هذا دتكم يقان قار حنرتا دو إيدو موقتو مس هذا من مسلمة أو أفرتن جرا اعتراضه تقول تعالى شاب حس عيب واي أنا قدرت مسلمان هاي أجوبة مرك علاش هلا دم جركا ماركتي هلا يسوق سي ماركتي هونك لوجو فايدست هونك موقت نيم بوف لما جعله يا شيخ يا سو جديد سي مرك قبلها وقت لوغلا قاطه أو قبلها وقت لاسيو أو هاش جوجوش أدنين في فرعون كنا قط وأكو جوتا غيري أنا كاسهور جيلي لكن دين تادي لاشو حرام أنا كوشة إلى أنا عافي جواد إني بتابع براي داين وكوشة سمع وحمق ريو جواد دي ذاك إيماني جواد وشيرة نين كي تابع براي جواد الشير كي ذي جلاية أغلق حمدا ما أنت كجر تجاوبها أو جيمك أو يا بيسا gabadhii ilaahay jirbu siiyay quruxu siiyay markay ay rabto inay boodboodo iyadoo dhana isla nuxsanayso wax kale kuma sii diri karno moqta
صحافته ماشي وصحافتي هذا اللي كيجي معها كيجي معها ما هو أخوه كيها وأوجه مركب وحويان وحر مركب قبلها ما لها قار سيد هذا درجينك أنت على الجارين أو مجرد وكورها يا قبله ما لك صوت وبرتين دي بدها أو قابك قفك الله توبره تلاسية ميزانك سيد الله نمر أدو يقان أجره gabadhi kam maarmi weeyso habluhu meelahi joogan haraajato laakiin anigu waxaan rabaa hilibka igu batay inaan jiim aadan rabaa nin ajnabi ma aadi kartid warka waa inuu cadiyaa ha gabar muslimada tahay asraarta qaar ninkaaga mooyo meel kale inuu qof aragto laba rabo waxaan meel walba yaal islaamku uma ogola anuu islaamka ka hadlayaa moqta laba ogola in la isku dhaxmil mana laba ogola shariicada islaamku waxay meel dhigtay qodobka ugu dambeeya gabadha muslimada faasha ku adkaatay waxay degantaa waabiri darjiinka wuxuu joog waxay iskooska banaadira wuxuu joog waxay waxaa joogto haweenay qifrad leh 10 sano 15 sano sa fiican u taqaano dhalmada iyo umulusa haweenka qaabka loo umuliyo waabiri nin joogama aadi karto مي فهمت؟ قبل داس سخوسك بنادي الجوكتو أي مسلمات دا أي رختار دا أي لوجينية. نين كذا أنا رواي إنه أدوره. نين ملوجي كرو. هدي قبل مسلمات الهلاي. لا هدا الهلاي نفور. هدا الهلاي نضرورة وبنات عب قفك سولمان إن هدول سومي كرين يسكعونه. يسكعونه الليل. دين إن الدين يسرون. هدا يقول علي سدين توي فضض هاي. دين تو ونستيح ورنتا وخير ميريد ونصيحه. سوما جيد. تذكر والله خير ميري. دين تعلي اسمها لكن ومركه قارا نبي وهذا الكيس واتقع وعن هنا نبي صلى الله عليه وسلم نين كعبده كل دقي ونبي ويلي سعوده إن هاي النبي الله كعبدي شرفته بنيت بو كل دقي هاي الكاسو النبي وحوري كعبده أسو كل دقي نوره اقتلوه دلع كعبده يمسك يا شرف هذا كعبده شرف هذا يا ذاتك قارا حليه مسجد كمال قد حليه ذاتك هلا دلو يا روح شعبك الصوماليد جدك أقلع اللابتوب كي موبايلده كدله أنا وهران ويري هذا نوعاً كعلني عدي دلي كرتو إني دشة يول مساجد قلك مساجد هذوق الحطب ولا دلي لكن وحجر توكل من دخل البيت بيت ولا فوق أمس ومين وارونتا إذا وشيخ يعافي أنا نين وين وحي صبر ما قلت أذك شيخ إن أذك أخرف رئيستي حالتكم الجارية حالتكم الجارية يا شيخ نين كان كعبده كل دقي إيه أن كل شيء جاي مين أنا فاهمين بقاري وكل على كفير يا شيخ بقاري وكتاب كوسر يا كتبته بعد مرك كتاب كإلهي لقيمة كتاب كسر حسن ما أصيغ مسلم وايريه سو مجدي مرك ديجا مسلم كأذا لو إلى لي عيال كدك ديجو ده دعدين أيا ما أنت إنا نحن حالا ضعفو يا الله جو والين والله تي في جانا ربا انا كفايدي سدد ددني مخمينو قتا ايوكو ارحن مليهين يا ارحن مليهين نمكا ارحن ملها ارحن ملها نينو بالك اس 700 دولار جوجو كوغو ديلاي ارحن ملها يا لابتوب 1200 اما 1000 اما 2000 دولار جوجو كوغو ديلاي اي ان كو جيدين وخا اتاي كوما اخرينايا ولالكيس باتاي فاميل لان بعضو دغدغاقدا ما ايغاي ادي اد مدح اهاليد او كد ما حاج على ان بدشو مدح دانا قلاهي ادي مدحد وويينا شيغي عمر غدوميها دوق مقدشو يعني اسكو هلا دا هيلي لاي افر قدبا سماي لاي وا ما انيغو قبيل كيغا يا رير مقدشا هيستا كو رير مقدشا سوريس لاي كو ميدكودا وحيستا ميدكودا ان وحيسان ميدكودا اقونتا ميدكودا ان اقونتا لهن با ديس لاي أفكار بانك قاضي لهاي أفكار تيدان لو داقي لهاي كو حفظ الدين دين تايالي لهاي إلهي رالي قلي لهاي نفط وحيقك بحي لهاي هبين إيه مالين إنان إلهي رالي قلي لابو ششيه هو دينك جوغا ساري لهاي سدح كتابك إلهي يصنها نبي صلى الله عليه وسلم ديقال أنقرصورك ديقال هاي تستورك دولادة فدرالك إيكو ميلغارك إيه بادل كاني استرابان ساري لهاي
انت تسميلها انت تسميلها افر تسقط ها وهدي انا قلاي ده انا قلاي ما شاء الله في الصومالي هدي الله يغسمو ان تغني انت اسا شقي دونت هدي الله يغارسيو غودهان وريسياد كلا سوتين اس بي غارهان ديره دوريسيده وانا